wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa soo saartay wax ka bedel badeecada qaadka ee Soomaaliland uga yimaada dalalka Ethiopia iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa soo saaray war saxaafadeed u dhignaa sidan. Anigoo tixraacaya soo jeedinta agaasimaha waaxda kastamada iyo tixraaca soo jeedinta xafiiska xogta iyo qiimeynta ee waaxda kastamada, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa badeecada lagu sameeyay wax ka bedel ee qaadka Miroga iyo Hereriga. Qaadka ka yimaada dalka Kenya ee Miroga halkii kilo waxa uu hore u ahaa 4.10 senti, waxaana hadda laga dhigay 3.78 senti. Qaadka ka yimaada dalka Ethiopia ee Hereriga halkii kilo waxa uu hore u ahaa 1.76 senti, waxaana hadda laga dhigay 3.78 senti. Waxaa la farayaa dhammaan maamulayaasha kastamada inay dhaqan geliyaan taariifadan 23 January ee sanadkan 2023, madaxda ogeysiinta kulana gacan ka siiyaan dhaqan gelinteeda. War saxaafadeedkan waxaa lagu socodsiiyay dhammaan maamulayaasha kastamada, waxaana ogtala siiyay agaasimaha waaxda kastamada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland. War saxaafadeedkan waxa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire. Xamse Xayid, wararka laantaafka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa. واو اسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كلش بسيط واحد كلش بتحل مفرن 10 دولار بعد كلش بنكرتها 5 بعد كلش بنكرتها 10 يوم بعد كلش بنكرتها لبعد 10 بعد كلش بنكرتها